madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaaji wufdu hoggaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dalka biljamka ay kaga soo qayb galeen shir looga hadlay arrimaha soomaaliya oo magaalada baraasas ka dhacay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya ayaa waxaa garoonka ay ku soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wufdigu hoggaaminaya uu ku jiraan xubno wasiir iyo xildhibaan ah inta uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya dalka Biljamka wuxuu kulamo kala duwan la qaatay madaxda caalamka oo shirka goobjoog ka ahaa iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Biljamka. Shirka lagu soo gabagabeeyay magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa waxaa Soomaaliya loogu yaboohay lacago ka badan 500 oo milyan taasi oo Soomaaliya ay ugu deeqeen wadamada shirkaasi ka qayb galayay. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.